цікаво саме, я симптом КСС. Ого, тата, про КСУГУІ, малмаха там де, аримаха, кроме саме, надо добро. Тану, бухала, тору, лавати мило, пару, бахай. Бухала, що не вітає, я не дарати, як мило, добро. Ano, bylo to hlavou pánu Bahaj, měl hledat velmi kolegem Halal Pavira. A nebo je jeho malý rozhod na firma a nekdy ty zrugary. A nebo pohledli je Maga Akrača, Magra Smary. Vohan si důvod utvary v Sanaj, šruvěna, yaa waxa weynaha ee shirka wax garad iyo qoyaanka rubaanta ee lagu qaban doono magaalada Tabandhan waxa alla mahadiisa iyadoo wax badan aanu dhalinsanayn aqoonyahanka rubaante ama siyaasiyiinta rubaante inay maanta ku dhiiradeen oo wax lagu faali karo inay maanta ku dhiiradeen inay isu taagaan Posisinkii ay ku ahaayeen bulshada rubaante. Qodobka markaan ka gudbo waxaan u baxayaa oo kale oo aan hadal garaan lahayn hadalkii Cabdalla ah. Dagaalka Perl galay duhinkii lasoo dhaafay ayuu guuro isbajo ku soo hoyay. Dalka deegaankii hawl ku dhammaaday oo hadda yaa hawl ku dhammaaday meel la taaban karo joogo hadda way ognahay has meeshay ka fadhido waxaan filayaa inay aniga tahay meesha ka fadhida aniga waa ka raacaya go'aamadii ruqaasha beesha ka soo jeeday ee rubaante khaasatan heerkan ka soo jeeda go'aamadii istaraatiijiga ah ee soo saaray baaqyadii istaraatiijiga ah ee ka hadlayna dhowiyeen anigoo si raacaya shirar googoos oo dowladda daafiga ka dhacay anigoo si raacaya qof kasta oo hagar ah oo shirarkaasi dhalinyaray waxaa go'aan ah waa garab saaxiib go'aanka haddii boor ay ka mid yihiin ayuu haysatay ama hayba ugu tuusanayba anigu Cabdalla iska hadlimaya haddii waa ay aqoonaysaa waxa ka hadlaya maanta waxa laga bilaabo waa go'aan in luuku uu solo waxaan beenahay oo aan arkay
아니 그냥 그렇게 하게 되게 능 기능 말까 없어 아야 그분이 소발을 가서 기능을 하지 하라고 그래 올라야 되겠지 배고프 몸을 어떻게 하는 게 있어 공부 왕아 왕후리 너 잠깐 이수발라 티스가 된거 마 오 예스 SC가 된다는 거 وطني هو ضد مغولي اللي ولدني واحد ضدني ولدني ضدني هتوسطني واحد عليني ولدني هذي الله حب الله هاي الله هاي الله هاي الله وحا بلغة وحا طاقة وحا تشيا إن هلقي ونوغاتك لأرهيو مثل صوص عطا I don't want to go to the other side.